maamulka heer gobol iyo heer degmo gobolka Gabeelay ayaa maanta kulan ballaaran la qaatay isuduwayaasha wasaaradaha laamaha kala duwan ee ka howlgala gobolkani Gabeelay kulankaasi oo ka dhacay xarunta barasaabka gobolka Gabeelay isla markaasina ay warbaahintu dibajo ka ahayd ayaa markii kulankaasi soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay isla markaasina faahfaahin uga bixiyay barasaabka gobolka Gabeelay Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo maayarka magaalada Gabeelay Maxamed Amiin Umar Cabdi شير فرضعة وعنو قبل حالي إنه شير سعند وأنا لهم معلومات وكده عندنا جامعة دا تجمع دا قبل قبلي والله قاعد لدونا سيانو وده ما يصير الحين أنا ديارين الحين البرنامج كا قرشها وهرمرينتا قبل كده سدح السنة صوص عطت 2016 17 يدين waar loo maalmoodo fadhiid doono gal hore gelin dambe waxa shirkan ma aha oo kaliya hay'adaha dawladda oo kaliya inuu ku calsoonay cid kasto aqoonyahana oo gobolka leeyahay cid kasto ay fikrad haysa oo ku calsoon tahay haday madax tahay dhaqan haday boqor tahay haday saladin tahay haday ugaal tahay oo ku calsoon tahay shirka inay ka soo qayb galaan saddex sano soo socda runtii maadaama sanad dhamaaday in review lagu sameeyo qorshihii hore jiray wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomin wixii runtii lagu dari karana lagu daro muhiimadduna waxa weeyaan in xagga development-ka ama horumarka ama baahiyaha ummadda inaynu taabanno baahiyaheennii kabacdi aynu ka howlgallo baahi kasta sidaynu u dabooli karano qorshahaynu ku dabooli karano iyo cidda inaga taageeri karasa baahiyihii waxay u kala baxayaan baahiyaha aynu inagu qabsan karno baahiya bulshadeennu qabsan karto inu iska kaashan karno iyo baahiya aynu uga baahannahay dowladda ama hay-adaha caalamiga marka inaynu qorshaha runtii samaysano inagoo isku dhan jaamacadda timcada ee runtii marti gelin doonta aad iyo aad baan jaamacaddana ugu mahadcelinaynaa insha allah wasaaradaha iyo shir baan isugu iman doonaa laba cisho socon doona waxaana filayaa hadii inaan hadal badano meesha laga sii jeediyo aanu jirin lakiinse waxaan idiin sheegayaa gobolka Gabeelay oo inta badan astaan u ah in la yidhaahdo aqoon waa micnihii dad gobolka maaragtay xagga aqoonta micnihii loo soo doonto ama dadka micnihii aqoonyaha fara badan ay ka yimaadeen waxaan maanta jecel lahay in aqoontii ay timaado oo aynu la nimaadno qorshe wax tara oo gobolkeenu wax u tara iyo waddankaba waayo waxaan jecel lahay maadaama waa gobolka macnihii ugu wax saar badan xagga beeraha marka anu waxaan kulli jecel lahaa in awood aynu saarno sidaynu somaliland warorta xagga raashinka aynu ugaha qabtiri lahayn mashaariic macnihii beeraha ah oo waddankao dhan wax taraa oo raashin nagu filan inu soo saarno inaynu awoodda saarno iyo wixii kale gobolka aynu maaragtay ku horumarin karnaba in arrinkaasi aada focuska loo saara ayaan jecelahay waxaan jecelahay kullihii inaa qoyaan oo Cabdirasaaq Axmed ayaa halka casee shabakada wararka Gabeelay News Network magaalada Gabeelay.